ku-xigeenka baarlamaanka mudane mahad waan u mahadcelinayaa waxaa kaloon u mahadcelinayaa dhammaan dadka soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey golaha wasiirada madaxda qaranka uu madaxweynuhu ugu horeeyo halkan waxaan ammaan uga jeedinayaa reer ilaaliyaha iyo safiirkeenna hindiya noo fadhida iyo balal oo ka yimid hindiya oo maxaafiistan iyagu dalkaas ka soo qaaday muddadii koobneed oo ay xukuumaddu jirtay waa waddankii saddexaad oo aan ka soo daynay maxaafiis kuwa ugu horreeyay etoobiyaan ka soo daynay kuwa ku xagay siishalis baan ka keennay kuwan waxaan ka keennay indiya waa 41 waxaa hartay 76 kale oo weli indiya ku maqan oo aan keeni doonno haddii ilaahay yidhaahdo dhammaadka bishan dhammaadka bishan february arrinkan indiya waxa uu uga duwan yahay weliba kuwa hore waxa uu tilmaamayaa wada shaqayn buuxda ee dhammaan hay-adaha dowladda xukuumaddu waxay la seexatay heshiis dalka indiya heshiiska waxaan u geynay guddoonka baarlamaanka guddoonkii waxay ka soo ansixiyeen baarlamaanka kadib ayaan ula noqonnay dowladda indiya sidaasaa maxaabiista lagu soo daayay in dhallinyaradana ay yimaadaan waxaa marka saldhig u ah wada shaqaynta hay-adaha oo dhan ee dowladda shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay meel walba ay joogaan inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay sidaan waagii hore idiin sheegay ma nasan doonnaa haddii ilaa yidhaahdo inta qof soomaaliyeed meel ku xiran yahay waan soo dayn doonnaa kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiina waxaa kaloon leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay-adaha dowladda arrimahan ku howlanaa waxaan leeyahay soomaaliya ha noolaad waa mahadsantiin.